waxaa hal mar baraha bulshada qabsaday qoraal ay soo dhigeen Faisal TV oo ku sheegayaan inuu geeriyooday Professor Jawari. Qoraalkaas ayaa hal mar wuxuu qabsaday baraha bulshada oo dad badan ay ku jiraan xildhibaano ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, dad badan oo caan ka baraha bulshada isugu jiraan wariyaal, waxay hal mar soo qaateen qoraalka ay soo dhigeen Faisal TV ayaga oo ugu tacsiyeynaya familka Jawari, balse warbixintaas ayaa been noqotay kadibna Faisal TV ay ka saareen qoraalkaasi ayaga oo soo qoreen war raaligelin ah. Dhanka kale, gabadha uu dhalay Professor Jawari oo la hadashay wariye Mursal Maxamed ayaa waxay beenisay geerida aabaheed iyada oo sheegtay in aabaheed ay hadda la joogto isbitaalka uuna caafimaad qabo uuna u sheekeynayo. Daawada la daawo gabadha uu dhalay Professor Jawari oo hadda ku sugan isbitaalka oo ugu warbixinaysa wariye Munasar in aabaheed uu caafimaad qabo. Haye, waa garta. Rasuulkeena dhintay? Calayhi salaam, Allah u naxariisto. Adeer waqtigiis hadoo soo imaaday oo imaad cid celin karta male, laakiin hadda wuu caafimaad qabaa, wuu sheekeynaya, waxaan baraha bulshada lagu wada been waa. Hadda telefishin weyna soo qoray Universal iyo warbaahintii dhan. Wallaahi Universal iyo Bakhti iyo Nijaas Ilaahay maba ku obsadayaan bahe. Lancaster Fayuus iyo Hungurle weediyahay. Shaki anaga inta joognaa shakina gelinooyaa, cudi billah. Ma nool yahay oo hadda adi ma xaqiiji kartaa? Waa. Haashim. Xaawaadi ku dhalaa xaqiiji sax. May ani Haashim oo igu kalsoon yahay si uu og yahay inaan aniga dhaqo. Nuur yahay uu nabad qabaa, sakaraad ma ahan, uu sheekeynayo alxamdulillah. Waayahay abaay, waa mahadsan tahay si aan dadku ugu xaqiijiyo. Ani ma i tusi kartaa ugu yaraan videoga ma igu tusi kartaa? Fiiri qof kale aan ka diida anaga Soomaali inaan magaciisa aan qancino diyaar ma bu unihiba. May waa fahm wey, waa fahm. Imaatadan anaga u soo sheegayno, yaani hadii oo magaciisa asiga wiila hadii soo wacay, miiqa mana qancin kartaa? Waay yaani. May abaay waa fahma, anay moqta dad kale oo banaanka ahmihi. هاشم صاحب كيزا اني عندي صوت ما تربوه كمان هاشمو بس اوكي وعندي جو ايد الوان جو بدي سنه كيف سوى براسا دي نو حكي سعيد اوكي واي هاي هاشمو ابو نين كنين قران واي نين سومالي دن كدخاي واي الهي ما ارغتي عمر انا وي ابي سو سينا لكن دو جبر سي حقي سو نيكا سو نوليا وعيد اسبيتال كي جوكتو جبر بروفيسور جوار ايا waxay sheegtay in aabeed uu caafimaad qabo oo hadda isbitaalka dhaxdiisa uu sheekeynayo. Waxaan dhanka kale sheegtay in ay Soomaalidu qancin karin inay kasoo duubeen wax muuqaal aabeed isbitaalka ku jiro. Professor Jawaari ayaa laba mar hore wuxuu u soo noqday gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa Ilaahay ugu baryaynaa inuu caafimaad taam ah iyo cimri dheer siiyo. Muuqaalkiina halkaas ku eg yahay oo ku maasan tahay daawashada muuqaalka.